slam alaa rasuulillah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la socodsiiyo wararka ay news ka maqleen habin dhaweetane xafladdii aqalka dowladdoos markaan joognay aan soo hadal qaadno oo ahayday ciidamada s n a ee xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada aan saaxiibadan nahay howlgallo ay wada sameeyeen in ay habeennimadaas ay socdeen iyo maalintii ku xigtay oo dhan oo lagula dagaalamayay al-shabaab shabaab cadow soomaaliyeed inuu yahay horaan uga hadalnay dood kama taagneen waxaa howlgalladaasi ka wada qeybgalay ciidamada dowlada soomaaliya ee xooga dalka soomaaliyeed qeybaha ciidamada khaaska ah ee kommaandoska loo yaqaano iyo saaxiibadeena mareykanka waxay si wada jir ah gobolka shabeellada hoose uga fuliyeen howlgallo lagu beegsanayay niman hogaamiyaal ah oo al-shabaab ah oo maleegayay kana shaqeynayey in ay dee amni daradii shacabka soomaliyeed iyo gumaadki ku hayaan ay kusii wadaan abaabulayayna meelo badan inay ciidamada ajnabiga soomaaliya jooga inay dhibaateeyaan abaabulayay sidoo kale inay caalamka ay dagaalo ku qaadaan khaasatan danaha si gaara weliba mareykanku gobolkan uu ku leeyahay arintaas markaa waa laga warhelay kadibna waxaa lagu qaaday dagaal dagaalkaasi rag badan oo shabaabaa ku dhintay rag badanna waa lagu soo qaqabtay dadka ku dhintayna waxaa ka mid ahaa xasan cali dhowre ninka la yiraahdo oo la sheegay inuu ka mid ahay hogaamiyaasha dhibka aad iyo aada u badan ummada soomaaliyeed ku hayay iyo dalka soomaaliyaba dhibaatada ka waday xaraa markaa inaan dadka soomaaliyeed u sheego dowlada soomaaliya awoodeeda oo dhan iyo awooda saaxiibadeed waxay u kaashanaysaa in la ciribtiro al-shabaab dhibka ay dadka soomaaliyeed ku hayaanna aga laga yareeyo dagaalkaasi marka waa socdaa iyaguna muxuu ahay dee dadka soomaaliyeed intay dhibi karaan inay dhibaan ayey ka shaqeynayaan maalin walba qof soomaaliya oon dambi layayn wadada marayo iyo qof ajnebi oo dalka soomaaliya u yimida dadka soomaalida inuu kaalmeeyo ayay maalin walba dagaalkaas ku qaadayaan dilayaan qarxinayaan dabataagayin ayaguna dabcan intaas mxuu aha waa la dilayaa lagama harayo waa la dilayaa waa la dagaala lagu qaadayaa waa lala dagaalamayaa si sharciga waafaqsan waxaa rabnaa markaa anagu dowladdii soomaaliya dagaal bes ma aha waxa aywado dhowr maroo horena waa ugu baaqnay maanta mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baaqeenni ah war aakhiro beel iyo adduunya beel isla socda ha ku dhammaanina eh dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna intaba usoo noqda dowladda soomaaliya ciddii ka tanasusha fikirka tagfiiriga e shabaab iyo fikirka dadka soomaaliyeed ee ummadda soomaaliyeed lagu gumaadayo ee lagu baabi'inayo dalka iyo karaamada iyo diinta iyo maxaanku rahdayey dadka soomaalida sadexda da ee muhiimka noo ahayda ee diinta iyo dalka iyo dadka lagu baabi'inayo ciddii ka tanasusho ka timaadaa dalkaan waa dalkeedii dadkaanna waa dadkeedii waana la soo dhaweynayaa laakiin ciddii halkaa ku daa-imta maalin walba sidaa unbaa loo dabajoogayaa horaan u sheegay dalka soomaaliya iyo dadka soomaaliya ma dhammayn kartaan idinka unbaa dhammaanayo xaaqinkii iyo dhulkii mathaalkii ahay xaaqinkiaad tihiin shabaabow dalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyana waa dhulkii idinkuunbaa dhammaanayo intaydaan dhammaanin kasoo tanaasula kasoo waxeyaan leh intaa kadib waxaan rabaa shacbiga soomaaliyeed inaan ugu baaqo mar kale inay dowladdooda difaacaan inay diinkooda difaacaan inay dalkooda difaacaan sida ugu fiican ay ku difaacayaanna waxay tahay shabaab inay la dagaalamaan shabaab inay ku saacidaan dowladda soomaaliya inay la dagaalanto inay ku saacidaan saaxiibadeenna na garab taagan inay la dagaalamaan cid kasta oo la dagaalami karto dowladda soomaaliya way kaashanay cid kasta oo garab ku siinayso baabiinta iyo muxuha dhammeynta al-shabaab dowladda soomaaliya way kaashanay cadaw shabaab nooga daran oo dalkan iyo dadkan iyo diinkooda maanta ay leeyihiin ma jirto dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dowladda soomaaliya iyo dalalka iyo dadyooga saaxiibada ah ee la dagaalamayo maxaan ku yidhaahdayey shabaab inay garab istaagaan oo ay garab siiyaan xagjirnimada soomaaliyada maanta meel kumaleh xagjirnimada diinteena islaamka xaniifkaa meel kumaleh waxaan diinteennana meel ku lahayn dalkeena iyo dadkeennana aan meel ku lahayn inaan dhowrana ma aha waa inaan tallaabo cadcad aan ka qaadna mar kale waxaan ilaahay ka baryayaa dalka soomaliya inuu nabad ku soo celiyo dadka soomaaliyeeda waxaan ugu baaqayaa in ay kaashadaan ilaahooda oo ay dalkooda nabadiisa iyo deganaanshihiisa iyo dowladnimadiisa ay aada iyo aada ugu istaagaan abaabwaa cadowga kliya امانة الصومالية <سؤال> <سؤال> أي لذا لنعول به دتك الصومالية ذو هو كله هارينا هو كله دمانتين شباب آدي هذا وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته